Dirawalinta kala duwan ee gaadiidka yaryar ee loo yaqaan bajaajta ayaa cabasho ka muujiyay isla markaasina sida fiinta uga qeyliyay taariikhda cusub ee xukuumadda Soomaaliland ay dhawaan sheegtay inay ku bedelayso taariikhda waqti xaadirkan ay isticmaalaan. Okay, marka hore waxaan ka hadlanaa waa lambaradii iyo arrinkan ay dawladdu keentay. waxa weeyaan horta lambarka waa la bedeli karaa oo qiimo kuma fadhiyo laakiin hal la bedelo waxa dadkii waxa weeyaan in la helo wax macquula oo dadka bili aadanka qancin karaa waayo haddaan idhaan lambarkii waan bedelo milyan lacag ama $60 baan doonayaa dee dadkii ma qaadi karaan ya talabaad waa in la karaa marka hore lambarkii bajaajta waa in la helaa lambarkii taxiga waa in la helaa lambarkii brefetka waa in la helaa lambarkii basenjarka rakaabka dhaqaalaha markaa la heli karaa ya okay laakiin haddii hal lambar un baan ilaa taxiga ilaa Land Cruiserka ku dhajinaya milyan lacag aan qaadanaya macquul ma noqono sade ya dadka shicibka waa in la eego waayo dawladdu waa inay shay kasta dawladda ay u gacan geliso ma aha dadka shicibka ninka shicibku shicibka wuxuu doon u ka yeelaya intaas aanan u siinaya waayo dawladdu waa inay caqli wax walba lagu daraade qorshe soo dejilay laakiin isagu inuu eego inuu qofkii shicibki tiisu eegaya duruufta shicibka haysta ma eegi karaan dadna lacag laga doonayo waayo dawladdu ba meesha ka dhaxbaxsa ka dhigata imiga eeg waxaad arkaysaa dhulka baakinka dawladdu lahaan jirto lagu oranayo shicib baa yeeshay waxaad arkaysaa haamihii oo lagu leeyahay shicib baa hore u haysan jiray igoo odayaashii bajaajta u daweynaa waxaan u aragnaa waxaasi inay nagu tahay dulmi waayo gaadiidku u leeyahay taariko annagu ma garanayno taariikhdan labaad ee wadaan gaadhi walba horta lambar buu leeyahay buuguule way isku salaysay waxana waa mooto soo aad gartay baa hurraanteedii horey timid ma ay lahayn lambarro kadib markii ay dawladdu ku waajibisay lambarradii waan u qaaday annagu gaadhi walba lambarkiisii buu wataa jidmarintii buu wadabaristii buu leeyahay waad gartay soo ma waxa meesha ka baxsan hadaba joo intaasoo dhiba dawladdu ku haysay maalintii saddex kun bajaaj ka qaado waajib nooguma laha inay tiraahdo sagaalka gaadhiga la arko oo la xareynaya dirowalkana milyan baa lagu garaaxaya taasi waa nagu qalab waxaanu leenahay dawladdu hoos ha u eegto dakhliga u badan bay soo xiraysaa dirin deeqtaasi ciyaar maaha mushaahar badan bay bixisaa waxaanu u qaadan lahanay way leedahay baanu leenahay way leedahay way leedahay baan ilaahay dadka abuuro wax bajaaj ama gabi lahaa joogta ama boor maa joogta ama wajahlaa joogto wax bajaaj oo la markaa cusub lagu xidhi karaa ma jirto manaha ina kabana xidhi karano koy lambaradayadii hore ee nagu xidhnaa ayaaba aan ku xidhanana ayaanti dhaweed waxaan bixinay lix biloodii bishii sagaalaad waan ku jirnaa hadaan lacag kale ma hayno oo aan bileedhayo wax ku xidhxidhano waxa weeyaan walaa salaam calaykum warahmatullaahi salaakiin dawladdu malahaana dawladdu bajaajkan camal aan ahaynba ma haysa baan u malaynayaa afar ila tan saacadood la daba ordayo iyaga waxaan ahay inaan la eeganin yaa mid hadda wax samayso sagaalka kale la soo xareynayaa taasina waa qaadama socon sade yaa tobanka habeennimo xareeda iyaga haddana dhari dab kuu sarna anaga dhari baa dabka noo saaran oo dheeri iyo tobanka iyo xilliga cadceed kululkan ordanaba liisanadan iyo bilaadhada cusub ee samaysan lee lacag goysana ma hayno yaa dawladduna yaan nagu xisaabtamin yaanan naga sugin yaa mana hayno haddii ay nagu caawinaysana waan ku xidhan da haddii kalena nacdaa nagala tagaan bilooba dawladda waxaan u sheegnaa $60 oo lacag oo liisanana la weydiiya anagoona hayno dhallinyarti magaalada yaa markaa waxaanu ka cabanaynaa anagoo taarii baashana lagu joojiyo markii horeba laysoo amaahiyey baash oo sideedii kaleba haddana wax u ururaya baashiyo amaahdii haddana lacagtiina laiga sugayo oo haddana $60 kee laymiro xakeen lixdanka markaa ka keen yaa markaa waxaan sheeganaa madaxweynaha soomaaliland annagoo gobolka gibilaya oo soo saarnay muuse waxaanu kuu dooranaynay annagu inaad dhallinyarta shaqooyin shaqo abuur iyo wax kasta u samaysid anagu dee kumaanu doorneyn maalinkasta inuu $60 la weydiiyo madaxweyne markaa taasi wax naga qabta maaha de haddaanu nahay gobolka gibile yaa anagu shaqo abuur dhallinyartaabaan iska nahoo karyoonkayga iska eryana saddex lagoolla yaa oo 2000 baan maalin kasta xiibnaa marka maalinbana la qabto la yidhaahdo xorriyaddana laga qaaday la yidhaahdo tobanka xareeya marna la yidhaahdo $60 keena 200 loo jaro waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka case star tv gobolka cagaaran ee gebi